السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرتها شرفت عليه ملك السؤال شكتان أد بدو سلامتين وحندون يا مانتا إن إذن لو ذاقو إن معلومات جود أو كوسا بسن إن حنونك إن وين دم بقفك استبا وقرنا يو إيه فافي إن ينتين كم عديرة إيه صوب حلا بدو كون إستقالي توانكي إيه لبا تفرب بدن أو متقناي وجستي إن حنونك السجع إيه كلي إن سومالي ذا een markii laga soo tago sanadkii 2020kii bilowgisii oo si baan ma taqaanay xogaa aadna u badneen si aad u badanyay oo badneen ee dhimashada wuxuu geysanayo laakiin ida laftay saameen oo ku yeeshay marka ayda ee magaalada Muqdisho laakiin hadda ay ma taqaanay kasii badan tahay saameentisa waxaana yeelay hadda san wad ognahay no kii hore ka duwan oo cusub ayaa ma taqaanay soo baxay ka halis badan marka halkan waxaan u soo fariistay aniga ma jooga Muqdisho laakiin waxaan doonayaa maadaama aniga de aan kamid ahay dadka ma taqaana social media isticmaalo maadaama aan kamid ahay dadka ma taqaana goobaabiyo in anna aan doorkayga ka qaato in dadka aan maanta aan ka wacyi geliyo in xanuunka asaga ah ee dhibaatada farada badan ee ma taqaana geysanayo dhibaatada ugu weyn ee uu geysanayo waa geeri marka geeri wax ka suqayo qof ka shisheeyo qof u gudbi kara malahan waxa meesha dambeysa qof dhibaato loo geysan lahaa een xanuunkan asaga ah adduunka ma taqanay aad buu ma taqanay wada saameeyay een kaalinta ugu badan hadda ma taqanay Mareykan baa ma taqanay ka galay marka hore waxa ku jiray Talyaaniga een kadib Brazil baa gashay laakiin hadda waxa ugu horeeyo wuxuu noqday een Mareykanka oo dad aad u badan ma taqanay ay ku dhinteen ilaa muxuu ahaa hadda nus milyan ma taqanay ay ku sii dhow yihiin markii intaas laga imaado inaga Soomaali ahaan maxaa nagala gudboon cudurkan asaga ay waay habkeen ma taqaanay oo dhaqanay dawladdeena taya iyo taag ma u leedahay in ma taqaanay xanuunkan asaga ah ay xakamayso intii siyaasadda hadda ma taqaanay haddii hadda waxa lagu jiraa ololihii doorashada waxa lagu jiraa campaign-kii waxa lagu jiraa siyaasiin ishaysto oo qof kastaba dantiisa gaarka ee ma taqaana isaga fiirsanayo ee fiirinaynin qofkan shakhsiga ah waxa soo gaaray aan marna ananka wixii okay marka xanuunkan asaga ah ee adduunka dhan uu ka wada qeylinayo oo ma taqaana dadkii bandow ma taqaana meel kasta la gelinayay oo diyaaradii ma taqaana la joojinayay gawaaridii la joojiyay isku socodka la joojiyay dukaamadii ma taqaana la xiray oo bandow fara badan ma taqaana uu jiray dhulkeenni hooyo waxaa dhacdaa in dadkii awaamirtii la siiyay aysan qaadan waxaa la yiri xanuunkan asaga ah waxa uu ku faafayaa taabashada oo qofki haddii uu ku taabto uu faafayaa waxa uu ku faafayaa muxuu ahaa qof hadduu hindhiso neefta soo gaarto asna hadduu waxyaalaha la sheegay ka mid tahay oo in xataa neefta mataana lagu kala qaaday lafteeda marka dhakhaatiirta waxay nagula taliyeen in xanuunkan asaga ah in loo xirto maaska afka in la xirto oo muxuu ahaa dadkan aysan isa salaamin ay kala fogaadaan gacmahana ay marsaan sanitizerka ay marsaan markastana si joogto ah mataqan ay u dhaqaan marka gaabis badan baan arrinta ayada ahiyaan ka dareeminaa dhanka wasaaradda caafimaadka wacyigelintii aad bay mataqan u yaraatay dhimashadana way badatay inaga soomaali haddaan nahay dad yar baan nahay dad aad u badan mataqan ma nihin marka dad geeri fara badan mataqan kasoo kaban karo ma nihin oo anaga dagaal sokaya mataqan horey yaa noo laayay marka haddana midkan asaga ah inuu nagu darsamo aad ma taqanayo adag tahay geerida ma celin karno oo qofkii ilaahay uu talagalay uu dhiman laakiin wax kasta wuxuu leeyahay taxadar wax la yiraahdo yuu leeyahay oo ilaahay noo wixii taxadarkaas asaga ah baa mid kale iska doonaya marka qof kasta in uu taxadaro taxadarka asaga ah uu sameeyo yaa la rabaa haddaan galno Facebook iyo social media dhammaan maanta dhan saa marka u furto qofka kowaad aragto waa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waa geeri ka labaad ka saddexaad waa geeri ka afraad hadda ka booda koox waa geeri adiga akoonkaada maanta markay u yartahay 20 qofba arkaysaa oo la leeyahay ilaahay ha u naxariisto marka waxaan leenahay dadkaas iyaga ah ee xanuunka asaga ah uu dilay waa shahaada ilaahay ha u naxariisto laakiin inta nool waxaan kula talineynaa in ay qaataan awaamirta kasoo baxaya mar waliba wasaaradda caafimaadka in maaskiga afka la qaato in dadka kala fogaadaan in goobaha dadweynaha u badayeen mataqa inaad iska yaraso aada tagin in mataqanay gacmaha si joogto ah inaad u dhaqdo wa haddii aad doonayso badbaadada waalidka
adi adoonis een hadaan soomaalinahay xogaa waan yar madax adagnahay oo qofka markii wax la dhaho waxaan iska daa way ku adkaan in wax uu sameeyo hadaan tusaale yar ku soo qaato hada anaga xafadan islii ee ku noolahay Nairobi waxaa jira bandow iyada kaligeed la saaray mar waxaan ugu wacan dadkeena ma qaataan inta badan awaamirta aad bay u yartahay boqolkiiba muxuu ahaa 20 baa dhici karta inay awaamirta asaysay tahay ku fuliyaan inta kale ma fulin karaan way ku adkaan hadda suuqa haddaad tagto inta badan wax maaskiga askarta bisa laga cabsado waa la xirtaa markay iyaga isku imaadaan waa la iska furi waa caadi dhibaato intaa la eg waa dhibaato weyn waad dareemi kartaa marka awaamirta lama qaadanayo hadda markaad magaalada habeenkii aad gasho magaaladaas haddii aad weyn dhex kacdo markii la gaaro 3 saac iyo 2 saac iyo bar wax dhaqaaqaya maraha islii haddaa imaato 5 saac habeen haddaa imaato 4 saac oo bandego bilowdaa waa la tuuran yahay waa in 4 saac ka hor intay askarta imaato in mataqaanaa teegaas iyo baray lagu tuuro la kala cayriyo la garaaco guryahaasaad ku gala la dhaho waay marka marka awaamirta aad baa mataqaanaa ugu liidanaa ma qaadano marka hanuunkana geeribi mataqaanaa sababaya marka geeridaas iyada ah si adigana mataqaanaa aysan ku saameynin waalidkana u saameynin waxaa fiican in markasta awaamirta ay soo saarayaan wasaaradda caafimaadka in aan qaadano say tahay inaan u furina fiican maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka waxay toos u xiran tahay WHO oo mataqaanaa wasaaradda ahaa hay'adda guud ee caafimaadka adduunka ayaa mataqaanaa ay ku xiran tahay wixii ay soo saaraan ku taliyaan baan la qaataa marka waxaa fiican ummadeena in awaamirta iyada ah iyo taladan la siinayo in aan qaadano bal waxaad eegtaa qabuuraha magaalada Muqdisho ugu yaraan maalin marka u yartahay 4 iyo ka badan oo qof mataqaan arkaysa la aasaya meeshii awal 3-4 qof mataqaan la aasi jiray waa hal meel hadagow qabuuraha Muqdisho kuwa kale iska daa meelaha kale dadka la geeyay iyagana iska badaa warkood waa la mid marka geerida aad bay mataqaan magaalada Muqdisho ay ugu badan tahay inta hal door aan ku weynay mataqaan waad garanaysaa mataqaanaa dad badan oo bulshada wax u tari lahaa ama u tarayaybo mataqaanaa uuna dhaafiyay ilaahay baa u talagalay toodiba ahayd laakiin waa xanuun socdo oo dadka mataqaan laynayo awl waxaa la dhihi jiray qofki difaaciisa u badan yahay ee dhalinyarada aad mataqaanaa uma saameynayo way ka kacayaan laakiin midkan asaga ee cusub waxaad dareemi kartaa in waxaad u laynayo in ay yihiin jiilka cusba ee dhalinyaradii hadda soo bixisay in mataqaanaa ay yihiin dhalinyaro badanna ay xanuunka asaga ah ay u geeriyoodeen haddii aad gasho facebooka maanta dhamba tacsi naxdin aad waxaa mudda inaad qubuuro inaad dhex taagantahay malaysa marka dhex gasho akoonkaada waxaad dhex tagaysaa marka iyadaba qubuuro waxaa marka waa in marka iyada marka dhex gasho facebooka waa inaad maanta dadkii mataqaanaa u duceysaa marka arrimahaas oo fara badan baa jira walaalayaal aan ka taxadarno xanuunkan asaga ah dhibaato fara badan yuu mataqaanaa bulshada yuu ku hayaa aad u badan qof kasta oo anaga naga mid ah waa in uu ka qayb qaataa in arrinta ayada ah in uu sameeyo wacyigelin kii wacyigelin aan sameyn karinna waa in asaga uu isxakameeyo gurigiisa uu joogo in gurigiisa joogo yaa mataqaanaa yaa u fiican bulshada meelaha ku kulanto in aad iska deyso yaa mataqaanaa aad u habboon mar waliba isku day in aad ka qayb qaadato wacyigelinta bulshada si aad u badbaadiso naftaada nafta waalidka nafta dadka ka dambeeya ee Soomaaliyeed inta ka badan dad nagama dhiman karaan xabad baa mataqaanaa dadkeena leesay waa in aan isxakameyno oo cudurkan asaga ah aan ka fujignaan daawadayaal intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban ee wacyigelinta ahaa ee halkan aan idinku soo gudbinayay ee dhibaatada haysata bulshadeena Soomaaliyeed iyo qaabka aanan u qaadin inta badan maxaa awaamirta kasoo baxayo ee wasaaradda caafimaadka intaan barnaamijkan mid la mid ah kulmeyno nabadiino.